is xasuuso caawa waxaa xidhan oo ku jira jeel bilaa xukuna wax alle wuxuu sameeyey aan jirin iyo wuxuu geystay midna afhayeenkii beesha daaro wax uu ku xidhan yahay xadhigiisa ku salaysan yahayna lama yaqaan waxa kale oo xidhan 15 wiil iyo gabdho isugu jira rag iyo dumar gabdho xaara oo guudad leh oo idan ka dhashay wax lagu qabsaday wax lagu kaxaysaytoona ma jiro waxaan leeyahay beesha dhul bahantee fadhiga ha laga kaco ha la iska celiyo islan ha la tuso awoodda ay leedahay ha la tuso awoodda ay leedahay barya kuma jirto haddii aanay xorriyadiisa si degdeg ugu sii dayn afhayeenka beesha daaroodii kibirka ku haysta inta laga kaco fadhiga waxay yihiin ha laga dhigo sidoodii sagaalada ha laga qaandhabo sidoodii sagaalada ha laga qaandhabo waxay yihiin iyo dabadoodana ha la tuso qosol iyo cayaarna yaan lagula shuraakayn wuxuu yidhi dibiga gowrac weshoo ku quusatee halkii ugu dambaysay ayaad dulbahanta maanta maraysaa wax caawa kuu harsan ma jiro waxa kuu harsan ka soo bax aqalka caruurtiiyo naagteena u gelayay taasaa kuu harsan wax kuu harsan oo kale ma jirto ragaagii baa laga faashay oo la haystaa kii weynaad codka ka haba la haystaa beebigii baa la haystaa gabdhihii rugbaa baa la haystaa hantidii baa la qaatay goolkii waa la qaato afka loo dhigtay albaabkaa laga soo gelaya albaabka lala baxaya intii lagu warwareegayay dumarka guryaha loogu dhacayo la soo xidxidhayo iyo albaabada lagu wareegayo waxba lahayn haddaa waxaa loo dhacay nin damiirli inuu ku noolaado dhurbaanta dhexdiisa loo golay waxaa lala baxayaa ninka dhiigga loo dhaqdhaqaaqaya ma garateen ina calinur uguma horreeya toban ka horreeya la qaata waxba kama idaqna war waa durdaardada ka toosa waxaan leeyahay slm beradu way hurdaa ninkii toosiya ayuunba dhaqaajinaya haddii aad beladii toosiseen idinku albaabka intaad ku gargaraacdeen gudaha ugu gashayna toosiseen is-ogaada wixii idinku dhaca is-ogaada wixii idinku dhaco idin qabsada anagu idin kula xisaabtami mayno af dambe idin kula xisaabtami mayno wiilka haddaydan xorriyaddiisa u sii dayn waxaan idinku jawaabnaa waa gaca dhammaan waan salaamayaa golahan maanta haweenkii isugu yimi lagu taageerayo maxbuuska cabdikariin cali nuur afhayeenka beelaha daarood ani waxaan u aqaanaa afhayeenkii afrika gaar ahaan afhayeenkii beelaha soomaaliyeed gaar ahaan afhayeenka beelaha daarood waxa weeye gaar ahaana dadka jilicsan afhayeenkoodii weeye kuna nool khaasatan gobolkan uu u dhashay gobolka sool gobolada sool sanaag iyo cayn la magac baxay maxaan kurtay muddada dheer gumaysigu haystay dhalashadiisuna tahay mar walba wuu xidhnaa annagoo dhanna waanu xidhannahay inuu xidhnaa mar walba waxaa kuu sheegaysaa maalintii uu bilaabay inuu u hadlo ummaddan dhibaataysan wax badan oo uusan miidiyaha soo fadhiisan jirin oo horeysay baa jirtay markii dambe wuxuu soo fadhiistay miidiyaha mar walba waa la xidhayay mar walba waa la baacsanayay mar walba waa la dilayay marnaba uma uusan cabsiimo gelayn mar walba wuu xidhnaa dadkan oo dhanina waa dadkii maxaabuusta ahaa caawo dhowr goobood ayaanu ciidan intayadana soo firxatay dumarka ah wixii rag ahaa goonidooda loo baxsaday dumarka gooni baa loo baxsaday intayadii luuqyada kasoo dusnay qof walba meeshay doonto ha dhigtee qof iyo timirtiis baa halkan isugu nimo ilaahay u xugma inay caawo isugu yimaadaan kaa waanu diidin cabdikariinna xorriyadiisa uu helayaa insha allahu bilmillaahi bilkariin wuxuu ku xidhan yahayna waa xoriyatulqowl xoriyatulqowl qof lagu xidho lama arag waanu cambaaraynaynaa waxaanu leenahay musabixi waxaanu leenahay dee gobolkaani waa meel aad usoo dirsato dad kaaga soo shaqeeya xidhxidhista dilista anagu nooma kala sokaysaan ka gobolka u dhashay ee caadaqaataha ah aanu caadaqaataha u naqaano sida kaas hadda xidhay ee magacii reer koore wata iyo kan madaxweynaha u ah annaga nooma kala sokaysaan isuukaaya mid baatiin xasuuqa iyaga iyo dilka iyaga iyo dhibaatadayada iyo maatadooxa iyaga unbaad ka shaqaysaan dhibaatada gobolka aad ku haysaan ilaahay bay u xisaabsan tahay ilaahay subxaanahu watacaala baanu idinka hoos galay rabbiga boqorkaa baanu idinka hoos galay cabdikariinna rabbiga boqorkaabuu gacantiisa ku jiraa annaguna rabbiga boqorkaa baanu gacantiisa ku jirnaa allaan idiin tuugaynaa in ilaahayga boqorka ay naga kiin qabto ilaahay baanu idiin tuugaynaa ilaahay baanu idinka magangelaynaa fayeenka beeraha daarood cabdikariin cali nuur
dadkii hore ka hadlay hadalka waxa way waan isdul taagayaa waxaan leeyahay oo dhawaaq dheer ku dhigaya oo mid gaaban ku dhigaya afayaanka beeraha daarood wuxuu ku xiran yahay ilaa hadda anagu ma garanayno waxaan leeyahay oo mar labaad leeyahay si degdeg ah loo soo daayo wuxuu ku xiran yahay anagu garan mayno afayaanka xorriyaddiisii ha loo soo celiyo si degdeg ah ha loo soo daayo gabdhihii hore hadalka dhameeyey marun baa wadada caabuqa mar ka soo tegina macno male arrintu marun bay soo bixin oo soo shaac bixin oo bowda rag maalin ba mid baa qaawan maanta dhulba hadday ku jiiftaa berrina ninkay ku jiifi doontay alle og somalilan maamulka somalilan waxaanu ku codsanaynaa inay ninka soo deyso si degdega usoo deyso si fiican inay usoo deyso hadal la-aana ina cali koorena waxaanu leenahay dee koore wuxuu gudaya wuxuu gooyaba waa la yaqaan hadalna rag kuma xidhi jirin kumana eedayn jirin waana nasiibka maanta adigoo nin yacanihii magac leh oo milgele oo yacanihii la yaqaan awowgaa la yaqaan awowgaagii kala yaqaanay maanta inaad xidhato af hayeenka dee waa nasiibka waxa weeye dee haddaad aad garatay dee qabiil ma kala tihidin isku mid baa tihin laakiin maalinba bawda rag mid baa qaawan maanta adaa xidhay uu la leeyahay wuu kuu xidhan yahay iyadoo uu eslama xidhan yahay misena adaa xirtay ta aad xidhatay hadal la-aan iyo ceeb la-aan iyo muran la-aan ku soo deh iskaga soo deh hawshana inta aan hadlago waxaa la dhihi hadday waxaa wax ka badan ka yimaadaan ama sii fidaan dee hawsha adaa galay ee gowsa xinjir loogu ay hakaa sarta dee adaa galay adayna kuu taallaa magacii koorena dee adaa haystee dee ku caano dhan alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin somalilan s n m wiilka ay haysato ninka ay haysto oo afhayeenka beeraha daarood birashuruurlaanha ku soo deyso wiilka xidhayna waxaa la yidhi dibiga weesha gowrac dibigu ha ku qoostee cabdikariin haddaad xidhato oo taxaabtay ta tallaabo maysid cabdikariin cali nuur afhayeenkii beesha afhayeenka beeshu muxuu ku xidhan yahay waay foor maxaa lagu xidhay uu sameeyey wax uu sameeyey ma leh ee waa nacayb iyo midabtakoor lagu midabtakoorayo oo lagu midabtakoorayo wuxuu waa waxgarad macnaha ee waxgaradnimada ha laga baabi'in kagana baabi'in mayso sidaa waxaanu leenahay si shuruud la-aana ha lagu soo daayo cabdikariin cali nuur haddaan lagu soo dayna qawaacidkeeda iyo waxa ka dhici doona waa la arki doonaa waana loo ayi doonaa insha allah waxaan kaloo idiin sheegayaa waxaa la yidhi falaar gelgelsho kuma hadho hebel baa haysta iyo hebel baa haysta nimanka aanu haysano oo haysta waxaa ugu fulkiya ninka la yidhaaho sheegta magacii koora garaasa ninka sheegta kadib waxaan leeyahay maamul isku sheega somalilan ee jooga magaalada iyo dalka war hoy dib isugu noqda haddii alla idmo dib isugu noqda wax waad arki doontaane waxba maantaa lagu fidsanine anku haddii uu nin xirtay iyo haddii maamul xirtayba anagu waa xidhaya baanu leenah waa xidhaya laakiin waxaanu leenahay hala soo daayo afayeenka hala soo daayo si shuruud laana ha loo soo daayo ay sababtu tahay waxa laala wuxuu ku xidhan yahay baanba jirin hadal buu yidhi qof hadal laguma xidho hadal qof laguma xidho waxa weeye qof waxaa lagu xidhaa ama wuxuu dilay ama wuxuu dhacay ama dhib kale uu geysta weyn laakiin qofku waa hadlay laguma xidho qof hadal waad dheeraynaysaan gulbaantana meel baad ku ogaatiin laakiin waxaanu u malaynay hadhuubkiinii buuxsamay in hadhuubkiinii buuxsamay baanu u malaynayna cagaha dhiga soo daayo afayeenka la soo daayo si shuruulaana ha loo soo daayo waxaa madaxa u duubataan iyo waxaad badheero u disheen iyo waxaa xidhaan iyo waxaad mandheero ku ururisaan baad gulbaanto ka dhigteen iyana
ويتوزع يعني بالبانت اللي هو ما حنتو جميسي ده قد القاعات اللي هو ما حنتو ويكعيا وحنو لنا الا سودا ايو عرورة يريرا وبيبقى قبلها اقوب عرورة يريرا وارضي دا افايانك وحالا لوحن نوعا هراي متشرتو وحاد هوس بعدو سعطان تا قنتا سوى حاريسا قنتا لكن ولد لا سوى حاريسا